runtii sharaf weyn noo ah inaynu mar kale joogno ama isku haleelnay shirki saddexaad ee golaha horumarinta kalluumeysiga iyo maamulka. Runtii waa guul weyn sii socoshada golahan iyo howlahooda sharafta leh. Waxaana runtii aan isleenahay waxaa lagu gaari doonaa habkii looga faa'iideysan lahaa khayraadka aan haysano oo agaasimo ayatullah halkan uu ka sheegay. Runtii aan hadda si weyn looga faa'iideysan hanaankii looga faa'iideysan lahaa iyo maxay ahayd dadaalladii ayaa runtii golahan ku dhex jira. Sida la sheegay, golaha waa kulankiisii saddexaad oo runtii shaqooyinkiisa iyo toorkiisa halkan lagu hagaajin doono haddii ilaah yiraahdo, kadibna uu noqon doono effective haddii ilaah yiraahdo. Marka waxaan ka mahad celinaynaa tiimka halkan jooga oo technical working group-ka ah, shaqooyinkii faraha badnaa ay soo qabteen oo qeybihii horena ka soo qabteen, iyo runtii secretariat-ka iyaguna door muhiim ah ka qaatay. Hadda kadibna shaqada iyagu la wareegi doono, qaban doono haddii ilaah yiraahdo. Markii halkan lagu ansixiyo maxay ahaytay toorka ama shaqada golaha iyo howlaha la kala leeyahay haddii ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in sida la sheegay ay ka soo baxaan wax miro dhal ah oo ayna ka soo bixi doonaan sidii kuwa horeba uga soo baxeen haddii ilaah yiraahdo. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda. Waxaan idin leenahay guuleysta haddii ilaah yiraahdo. Waxaana si toosa inoogu furan shirkeenna muhiimka ah ee looga shaqayn doono ama loogu gugal xaari doono midkeenna biri haddii ilaah yiraahdo, technical group inay shaqooyinkooda muhiimka ah qabsadaan. Shirku waa inoo furan.